marka wasiir hadii adiga dowlad iyo mooryaan aad isku qaanad gelisay taas waxa way mas'uuliyad darro way waxaan rabnaa in aad dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeed faraha ka qaado hadaan garab istaay karin waxaan ku leenaa anagoo shan daafeed ah ama bulshoweyn tirer walween fadlan dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeed faraha noo qaad hadaan garab istaay karin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan Soomaaliweyn meel walba joogtaan wa salaamantihiin waxaan halkan fariin ugu direynaa anagoo ku hadlaya magaca bulshoweyn tirer walween wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac wasiir waxaan ku leenahay hadaan garab istaay karin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faraha nooga qaad hadaan garab istaay karin dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeed faraha nooga qaad waxaan cadaalad ka weynay wasaaradaada iyo taliskaagaba guutada afgooy ilaa iyo walween fadhiiso waxaan ka waynay hal qof hal sarkaal oo deegaankaas ah dowladda isla leeyahay ma naqaan qaabka u shaqeyso dowladda federaalka maxaa yeelay taliyo guud abaan dowlad guud taliya ururka abaan dowlaha ururka taliya hurumada hal qof oo walween ka soo jeedo kuma jiro halka aan ognahay waajid in laga yaabo ay ku jiraan reer waajid marka wasiir hadaan ka qabo orqabin taliskaaga iyo ciidanka xoga qaabka u shaqeeyaan haddeen waxaan ku leenahay dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeed faraha nooga qaad hadaan garab istaay karin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa mas'uuliyad ka saaran shacabkeeda isticmaalaya wadada dheer badqabkooda mas'uuliyad ayaa ka saaran inay u cadaalad fasho oo amni cadaaladaysan dadkaas ugu shaqeysa ayaa waajib ka saaran saas darteed haddii isbaarooyinka degmada Walween yaala la qaaday qaybaha bariga maxaa diidaa in tiij jira kabiriga la qaado mashruuca Daahir Amin Jeso meesha oo ka suubiyay in la qaado maxaa diidaayo waxaan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xataa wadahadal ay ku dayday isbaarleydii meesha joogta ay wadahadal ku dayday ay garan waayeen saas darteed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waajib ayaa ka saaran inay isbaara qaado madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka warbixiyay inuusan ogoleyn isbaaro saas oo kale taliyaha ciidamada maxkamadda Shuuto asagana waa uu sheegay mar gobolada macnaha Hirshabeelle uu joogay in isbaaro mamnuuc tahay marka wasiir hadii adiga dowlad iyo mooryaan aad isku qaanad gelisay taas waxa way mas'uuliyad darro waaye waxaan rabnaa inaad dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeed faraha ka qaado hadaan garab istaay karin waxaan ku leenaa anagoo shan daafeed ah ama bulshoweyn tirer walween fadlan dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeed faraha nooga qaad hadaan garab istaay karin waxaan ognahay in taliskaaga ciidanka xoga dalka oo dhowr waraaqadood aan u gudbinay oo aan ka codsanayna in saraakiisha deegaankaas joogto la cadaaladeeyo in macnaha loo sinnaado in ummadda Soomaaliya dhan ay ka dhex muuqdaan balse taliskaagu waa awoodi waayo ninka nagu matala 4.5 ka oo furo oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka waa ka wayna wax xuquuq ah oo macnaha saraakiisha deegaankaas in macnaha uu ku soo daro haddii marka wasaaradaada iyo taliskaaga saas ay noo xaqiraan u xaqireen bulshadaas waxaan ka rabnaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ummadaas mas'uuliyadda ka saaran inaad faraha ka qaado hadaan garab istaay karin farintaas wasiir jaamac aan la gaarsiiyo anagoo shan daafeed ayaan farintaas u direynaa wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gudoomiyaha degmada Baydhabo duuga magaalada mudane Cabdullaahi Cali Watiin oo geeka jirjaraadka koobadii xarunta dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo waliba usaamara ka biyay in ay baawurta weyn iyo hanha mulka qaadan oo isticmaalo korna wadooyinka cusub oo dhowaan la dhisay gudoomiyaha oo ku hadlaya isticmaalka wadooyinka muhiimka ee magaalada Baydhabo iyo waliba usa ganacsatada magaalada usan ka baaqay indhi oo ku shaqeeyaan ilaalinta danta guud gaar ahaan wadooyinka waliban uusan digniin diray baawurtaha mulka qaadaw ee aan safar u gobolada dalka inay oo isticmaalo korna wadooyinka magaalada dhexmara taasoo bedelsho isticmaalo koran wadada afartanka oo dhanka talagalay baawurtaha mulka qaadaw ama ahaan safariita geedka duugay mixabsan yaha armaha wadooyinkan oo magaalada Baydhabo buu ahaa socdaan oo meel buu hadda la dhisay iyo dhibaatada oo baawurtan weynka oo xamuulka ee may boonsheeno koran
يوجد عصتها مقالة بدو كنول وكنا عصتها هيت أما ما يرى يسمى مقالة تك جنا عصدين أما دسكم الكيش باورت له هادن أما ما يرى دسكم أنا باورت أمكرون هادن دول ده هم يبوا ما يبوا هم قرش أو بلان سو بدي ما يفعلن هم بلان كسي أو قرش ما يبين يلو هوجان سما فلان ولا ما يبوا ولا ما يبوا ها هانتي أو دن جودوي هانتي دن تو جون ولا مدر ما يبوا أو كده هيا أو لانكست ونكستو جيك نول أما كوهاتو كبات نرودون ما يبوا وده لين إن لواتي مليون دولار بدوين لك بي أدي ما يرايز بار أو إن التري أو همودن غادو كورن أد ما يبوا هرورتو حد أحمر سيدو ساد بودي دواتك دير سيد يعني ما يبوا مرحيسو إن أرمي بنغاس ما يبوا أو إيدن فورم هم يبوا ينغاس بدي كالي ما رغاي نهي دول دوهوس خوشي سو بدي ورشو من تلقى لي باورتو أو ترنسيت كو هو مغالان رافيان أو جيد إلا يو حدودي تو بي كي ينجي ودو مرأي ما يبوا ينسو بدي باورتو أو مغالي قوية شاك ديگاين ودو مرأي ما يبوا هيا سو بدي أو يان ما يبلا ما يبلا ما ينفوغاس كلي بلا ودا تون بوانك كيك دي تون ما ينفوغاس كلي بلا واس مي يان ما يكواس مي رايس مي لان مي رايس بوندوان أو أكس ما يبوا أبشر كاي ما يبوا هيا كواس مغنو أنو دران سنو مركة دواتو مركة باورتو سيم شانو كو مدوين كلامي دلسي لامي ميل كونتون سن لانك ترغالي امرشي ميبو ها غاو دي هوب باورتان او حد ميرا يس او سد او ميبو ها طاف كان خورم ميبو يمر دبان حد ودنك دلبيت او لدسا يس او دونك يو ود ميبو حنان تو ولي اي كانتو جيران شركه دي ميبو دساس ميبو يا غانتي جيران دور دي غانتي ما غلنا صدرتي الا حد ميبو مو اوغلاد كورن ان باور او حمول نو اس مر ميبو مو اوغلاد كورن حتى هدي دور دي غانتي ها غلا باور نو اسي حمول ان ودوين كاس مرن مو اوغلا كو مو مين اوغلي اها ان باورت حمول ك الى يجد الى يحدوت ادو بي كان جيدن يو مرن ودد مي بو افرتن لها او مدو ليبي ودودوس بي الى يبون كي دياس مرن مي بو يفلان لا ما ابني او مي بو كنترول روغن ما ان شيغا ني مي بو اها ان او ارما ارموس مي بو سي سيغول مي بولن كتحدر باورت may ba maran wadada simi ba fartan lahay maran ila meelis meeli ila safar may yo qadmaaysaan maargaa inaa ganacsatada arinta may buu aha ila may banka dhiga daygaayt ila aad may ba baaro ar mawsjibiyan u lahan hiri may buu aha ya jaran hoobis wadan golan ka lahayn oo wala bolan ka darsan oo haddana may bolan ka darsadaayna in may la faysa ah yaa may la faday isin awaamirta dowladu ku gaansatan ma raayse baawta simi lan ka tarigal may ba maran baawrki oo ka dhaga deega oo xamara laama amni ma sheegay inay yahay qowdan xabsiga jeen dhibaatooyinka jeesimay buu amir haysa laakin magamay buu ayaa yeen sheegan shalay ma marbiin yaan tan marbiin yahay in baawrtay ku reegidan wadada fartan lahay ku reegidan boonkay leeyay buu jidka ka dhayn bay booyan sheegan lambaaro ma jeesimay buu ka dhaga deegdi oo amir haysa baawta simay buu meel xamara jaran oo ilaadmay buu hirimay buu jaran wadada may buu dhibaatooyinka jeesiti may buu jaran wadada ay xamareen dhibaatooyinka may buu ahay oo dhaawac may buu wadada jeesiti marka ganacsiga sheeganahay xamarka ka bilaaw ilaa iyo meerays ee ku qoys baydhow wadii laami ma qadareen wadii rafe may booya qadareen tan may boo dibba ya qadareen tan madan dhakhta bato bayri muddo ma miya sadna wadii meeg soo yatay bayan tii aad xamari to ku dul may booya ka sugaayd marka may liya bana waxyaabo may banka dhigada ay hayaan in iyo may booya may wadii limbi iyo may in maranka dhigada may ya liya bana may iska diyaayeen in dowlad dartii may booshal galan may booya iska diyaayeen in dowladda may booshal dalusha may buu aha ya may booska diyaahayn walaal ma wasay hobis wadan walan ka lahayn oo may raayso wala banka nahaan hoola banka nahaan haasidnimo iyo may buu may raayso ee isin galbiin ka jirta un ka dowladahan hoos ahaan may ma ogolaadan artaasi man ogolaadan man ogolaado doona sababta mashaariicdan mashruuca may buu mashaariic may buu ka sabta ma hayo oo may buu dowladda may buu magdhowshay dhibaato ka may buu may buu diibaayto sadartiye baawrtan xamuulka may sheeganahay iyo hungaasman awaamir dowladda hungaasman iyo mar haysa iyo maran maxamed bareyrole maxamed jicilow raadi ITV ga dowladda koonfur galbeed magaalada baydhabo tokrante faylaha fiirsada kana sharafta la wak dhawaada barnaamijka dhalinyarada dowladda ku fiirsada san TV iyo libraadiyaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya barnaamijka todobaadkan waliba martiinka ah Cabdinaasir Cali Ibrahim oo ku reeyso doogna walaabo markaas ay tii mowduucna todobaadkan waliba ku saabsan yahay nabad een Cabdinaasir oo markaas ay qof walgorodka dhalinyarada deegaanka Koonfur Galbeed ku mid ah iyo walbadan ku waydii doona walaabo markaas ay tiisheenow nabad iyo liba sida markaas ay dhalinyarada markaas ay reer Koonfur Galbeed iyo naqayb ku qaadada koran
يا عبد الناصر هرتا تي في جي والراديو ها كونفور قلبت أكل أو مركو هرب هذا وانا هاي نمركين كهري تي برا مش موال غيب قاضاس إذا ما تسمت الموضوع تطبعت كونو كدولة دون ويبوس إياه نبدا نبدا هرتا دور سيه كلتا للي قدر عن يرد مدل يرى مركي لغا هلايو إريا النوات وادريمي كتا بناء دنكا وها وباهي هاي شي كستا أورنول أورقاي كرا والله سبحانه وتعالى وابورتي وحكلي أباين وضوان نودنا قف كستا أسقى أباين ويض مباين ما كان ليراد الدور مهمة أي قاد كران ووحلي هذا ليراد وحدي بأن نود أن كقب قادنين وحوي وحياوة نود درا كين سكمة هاي ما كان ليراد ومهم وهاي إن نود كشقيان هالمرة كذا سكستا نود وليك إن كشقيان إذا ما سألت عبد الناصر نبدي سألك هلا وسؤال مهمة نبدي سؤال وهاي نبدو إن بلشدو لا لا شقيو لا ما أمنجا بلشدنا أي وضع شقيان يدو ننكستا أو نبدو لغفيرنا يسدل وهاي لا حلو هاي كراكو إن لا ما أمنجا دولدو إن الله شقيه قف كستا أو قلت أما خلاصة أما وحك أو نود وحود ما يانا وكشقينا يانا الله سقبته سواء كوا حلقة لي كرا إن لام أمني أبود له قف في قلبهما أما تعدي كيستا سوق من كرو ما كان سواء حني كنا نود ولا هلي كرا لكن نام لام أمني الله شقيه بلشاد قيبة كل دوان الله شقيه ساسل ولي كرا لا يهاي نودو أنا ما أرسلت إن نبي ما دام لك هذا له هاي الاثنين نبي الدرجة إن بين نبي الدرجة أنا اختيش يعني كرسلته. نبي الدرجة حكين كتكو قفك هذه صلاح عن قلت وقلو عن لسك قوانين صلاح عن قف على جابا إنه تعدي كيستو. أصله تعدي كيستي هذه وبلشل أحمرايو الأركو. dadku waxay dareemayaan in meeshaasi wax nabad gelyo inaan ka jirin qofkaas maxalaga waa in awood sheegta salaahan waxa ka dhigi karta in qof uu dilo asagoo baawr sheeganaayo qofkaas ma kaan maxalaga waa in bulsho dhaxmaro dad qaar kood maxalaga waa in ay usacbeeyaan oo la dhiirigeliyo geesi tahay in la dhaho markan hadii ay dhacdo qof oo taadi geysto oo la iska deeyo ama la iska fiisado waxaa nabad darro inay keento salaahan sidaad aan soo sheegay qof waxa laga yaabaa inuu qof kale walkiisa sharabtiisa iyo irdigiisa inuu wax u geysto asagoo oo dhibaatadaas geystay haddana waxa laga yaabaa in bulshadii ku dhex jiro hadhow markan qof kasta waxa u baqayaa sharabtiisa u baqayaa naftiisa u baqayaa wax kasta u baqayaa marka hadii ibaan qofkaas noocaas uu jiro waxay u baahan tahay in la iska qabto bulshada laga qabto bulshadan hal dhinac ay soo wajisan oo macnaha waxaan nabad darada keenay dhan la iska fogeeyo maqsada daraadeed nabad wal heli kara laakiin haddii qofkaas uu bulshada ku dhex jiro hadhow macnaha waxa noqonaysa qof kasta inuu naftiisa u baqo hantidiisa u baqo gurigiisa u baqo oo dhaqaaq waayo marka nabad darada waxa keenayso ayaa ka mid tahay waxaas oo kale laakiin waxay u baahan tahay in bulshadu ay hal dhinac ay u wadaagaan hal dhinac ay u wadaagaan si waxyaabahaas oo kale ay isqabtaan marka waxyaabahaas oo kale keenaysa hadii dhib dhaco ama fal dhaco ama waxyaabaha oo lidku aan nabadu ay dhacaan in la isqabto ayaa muhiim ah hadii kale hadii la iska fiirsado macnaha waxaa nabadgelyo daro ayaa iska jiri karta wax kastana waa suurtagal karaan markaas idan maasanta yarada yani doorsay ku qaadan karaan nabadda door fiican ayay ka qaadan karaan maadaama waxa la yiraahdaa dhalinyarada Soomaaliya waa 75% ay bulshada ka yihiin maadaama 75% bulsho dhan ay ka yihiin door muhiim ah ayay ka qaadan karaan kow dhalinyaradu waa inay dalado ay sameystaan nabadii ay ka shaqeeyaan sidii nabad loo heli lahaa sidii nabad loo heli lahaa ay ka shaqeeyaan laamaha dowladda ay la shaqeeyaan sidoo kale bulshadii inay u sameeyaan wacyigelin farabadan inay sameeyaan nabadu inay muhiim tahay dadka ay ka dhex dhigaan oo laga soo ay ka soo bilaabaan guryaha
nabad macnaha waxay ka soo bilaabataa guriga ka soo bilaabaneysaa guri laga soo bilaabo ciyaalka loo sheego dhalinyartii la wacyigeliyo macnaha waa waxyaabahaas markan waxaa samayn kara dhalinyarada samayn karto dhalinyarada markan door muhiim leh oo laxaad leh ayay qaadan karaan in nabaddu ay ka shaqeeyaan waana muhiim inay ka shaqeeyaan si kasta oo nabad lagu heli karo inay ka shaqeeyaan waa muhiim waa sax ayagana waa door muhiim ay kaleeyihiin odayaasha dhaqanka waayo waagii hore nabad wax ka shaqeyn jiray odayaasha ayaa ka shaqeyn jireen laakiin waayahan dambe waxaad aragtaa nabadii oo ka shaqeynaysay ka shaqeeyaan siyaasiyiin markaan odayaashu waagii hore dadka keliya ee nabaddu markii colaad ay jirto ama colaad ay dhacdo dadka keliya ka shaqeyn jiray odayaasha ay ahaan jireen oo markii tusalahaan colaad dhacdo ama dad walaal ah isqabtaan dadka keliya dhex soo dhexgala oo ka shaqeeya nabaddu ay ahaan jireen intii geed hoostiisa la isku imaado odayaasha iyo dhalinyarta iyo culummada ayaa micnaha saasa micnaha dadka lagu wadashiin jiray laakiin waayahan dambe waa aragnaa waxa ka shaqeeya waa siyaasiyiin markaan siyaasiyiin waa nan dan gaara leh keliya dantiisa ayuu ka shaqeeya ayuu ka fiirsadaa markaan waa dareemi kartaa nin dan gaara lehna waxaa waayaan nabad kama shaqeyn kara markaan keliya waxaa nabad ka shaqeyn kara nin dan guud ka shaqeeyana ka shaqeynaya markaan odayaasha waa dareemi kartaa waa dareemi karnaa waagii hore muhiimadda iyo doorka ay ka lahaayeen nabaddu waa dareemi kartaa hadda wanaha waa waagaas iyo hadda markaa isku fiiriso nabaddii odayaashii waagii odayaashaani hore ay ka shaqeyn jireen iyo hadda siyaasiyiinta oo horboodaya waa dareema farqi weyna u dhexeeyo waayo odayaashaasi nabad ay ka shaqeeyaan ma soo noqon jirin meeshaas lagu xalayn jirin laakiin siyaasiyiintu nabad ay ka shaqeeyaan ama waxyaabihi ay sameeyaanba islamarkii hadda colaadii sideeda u taagan tahay markaan waa odayaasha muhiim waaye in loo deeyo siyaasiyiinta horboodayso in hoogaa waxgaradka odayaasha ah in nabadda loo dhiibo ay ka shaqeeyaan sidaas daraaddeed nabadda waa aad iyo aad door muhiim leh ayay qaadan karaan iyadaa mahadsanta cabdinaasir qaybada dhexe ee barnaamijka dhalinyarada kugudu jirno bulshada naftateeda iyo maadaama ay naftateeda dadka oo nibado u baahan yacnii si aan ku qayb qaado koran nibado bulshadu waa muhiim inay nabadda ka shaqeyso waayo nabaddu waxaa la yidhaahdaa iyada ayaa dadka ayaa u baahan mooye iyada uma baahan qof kasta nabaddu ayaa anficisa bulshadu dhalinyarta ha noqdaan uqaasha waxgaradka culammada siyaasiyiinta sida ay udhan yihiinba inay nabad ka shaqeeyaan ayaa muhiim ah waayo soomaalida waxay tidhahdaa nabad la-aan waa nolol la-aan haddii nabad aan jirin wax noolaanayo ama nolol ah ay jirto ma lahan waayo nabad la-aan waxaa la yidhaahdaa wax horumar ah ma jiro wax waxbarasho la yidhaahdo ma jirto caafimaad ma jirto nolol ma jirto markan in nabaddu bulshadu sida ay udhan tahay odhan ay u wada shaqeyso waa muhiim wax kasta oo nabadda ka hor imaanaysana in la isqabto ayaa loo baahan yahay bulshada markaan waxaan leenahay dhammaantiina inaad ku wada shaqeysaan nabaddu ayaa inoo muhiim ah nabaddan waa qof kasta ay anficaysaa laakiin haddii nabadgelidaro ay dhacdo qof kasta meesha uu joogo ayaga u imaanaysaa haddii ay noqoto qofka ganacsiga leh haddii qofka dukaanka haysto ama bakhaarka haysto kan caafimaad ka shaqeeya qof kasta waa saameynaysaa sidaa daraaddeed markan in wax kasta oo nabadgelyadarada ay keenayso in laga hortago oo laamaha amniga lala shaqeeyo qof kasta oo khalad galaana hal dhinac laga istaago oo macnaha sidii bulshadu ay nabad u heli laysa in laga wada shaqeeyo markaas waxaan leeyahay bulshadaas waxay noqon kartaa bulsho nabad ah oo laisku haleyn karo kalsooni isjecel wax kasta waa laga heli karaa saasaaleeaha inay bulshada ka shaqeyso iyada mahadsanta amniga iyo nibada inta badan way dhere shay muhiim ah dadka amniga yacnii sugaayan nibada naftateeda ku qayb qaado korona ha waxay u qaadan karaan manaha amniga marka laga shaqeynaayo waxaa la yidhaahdaa gacmo wadajira wax ku gooyaan haddii bulshada iyo dadka ka shaqeeya laamaha amniga aan xiriir hoosaad ah
أما حرير أو مهم أو واضح هي أنجرين نبدأ على لغة مشقين كرا نبدأ على مهلي كرا لكن ده كأمن يا كشقية إن حرير هو صعدة عليه يشتان شعبك أما بلشة إن حرير هو صعدة عليه يشتان مكاس وضع شقين هذه أي جرتو نبدأ على لامة أمنية يا شعبك بقى إنها وقول في عنا قداري كرا لكن هل قف كليس وحق قبان كرا مجد لامة أمنية كريو ما كشقين كران أمريكا، لكن وعين البلوشة على شقيسة، عدو ومش وكجرو لبعض الجيسنا يو أيسوق البيان، وياو إل إل مدوركت، كلي هو بعنت هاي إن معنا وضع شقين بوحدة لامة أمريكا، أي اللي يشتان بلوشة قيمة كل دون، مكاس وأمريكا مكاس وقول في عام ولا جاري كران. أنا ما أتصنت عبدنا أسرق قيوان كتبين بيني برام مش كأنا يلا تقولي جرنا إيه الموضوع عن ما دام خصائص منين نبت نبت نكتب ما تقرأ حلا هاي دي أظهر عنده والله نبدو ما كل قيح يو واحد هذا وطن عن كسحنو عن كسوك عنو عن وحق برنو أو مجالك عن كبرنو عن كمرنو نبدأ الآن وأنا الآن سومالي ترى هذا هذه نبدأ أنجرينا ودريم كتا وحور مرأة مجريسو مكان نبدو حالي هذا قف قف كستا النولة السجع أي أباهن أي أم أباهن مكان نبدو وشيء مهم النولة شبناء أدنك مهم وطهوا هذه أوايونا نولة أنجريني إيه ده ما أنت أنت بعدهم وجران يعني رب بعدهم أو يعني قدام كوكو ثوا يعني قدام الشيء سيدا يعني بتكاسيتي أو كلا يعني قدام شو اللي بتكو عن بس يعني نبدي هندير يوغو كيف ده كورن نبدي يو يعني رينت قدام شو يعني من يوم دور ده قدام الشيء يعني ده غير ده أو كلا يعني نبدي ما يكو أمين شيء مثل ده ودريم كتا هذا أنا ودم هذا كوجنا أو دبعة هذا يو ببرك كجرو أيه كمين هاي دت كا سومالي هذا سومالي بدنا حكومة كان دبدا دت كا هسي ما أنت وحلي كرا وحوا هاي ودان كوب حين وأنا بد نود قدرة أو نود لأن سومالي كجرو ولكن هدين نود أي جري ليدي ما أنت عاوة غير تحس ما أنت حكومة كان دبدا ما أدي لين نهلا بدن حال جاي واتا قربا جوجو اما ودما شي جوغان جانب تتا حال جاي وين ودما ودن كان ايمان لهين وادي نود اجري له ما كان وادرين كتا قف كو ادي بميشن نبد نبد غري درو اي كجرتو اما نود الان كجرتو قف جوغيسو ملحن حتى قفك بن ادم سلاه في حتى حيوانك قران شدا او يره ميل نبد غري درو كجرتو مكو نولانيسو قفك سا و خراسنيا ميل نبد اي كجرتو أيوة جيليا، وايو، منتظر يو معناها بيها إشرابك، بعيد عن أقمنه، وحاكوين به بعيد عن أقمنه، أمن إناهلنا، قف هذه بمعناها أنت يو شراب ينو عبو، وحاب كهر يرت ينو أمن هلو، وايو قف أمن هاي سنين، منتظر هسي بيها هسي، ممكن تجاين، مكان لكن هذه أمن هيستو وحكستو ولا ما يصير نتاعه، مكان غير تاسي ما أنت أو تبدأ حكومة كان وحيوها وضن ك أي معناها وقتها كنا كميت هاي أمني درضة لكن هدي أمني اللي حلو قف قص إيمانها وضن ك إيمانها وضن كيس أي تحين ودرين صنعها ما كان وحني كنا نبي درضة نهيست أي كميت هاي إن قف قص أو كتبه إن قصو هوا يعني هذا معلمي هوري سندي هوري أنا هي نسومال هذا و أو رجب دنا إلها ده تد دنا يسون قدين أو قبل جوجا أو دن كسون قدين. إذا ما سمعت لك تم بنتي قوي ولا تم بيني برا مشكل ما دام مراها إنه سين بتوارت لك هلا. والله إنه وارتا وحلو هلا كرا كو وارتا إن علوم هذا إيو سياسيين تا وحجرات وقاشة دلنيرتا دلنيرت مكان لا يعي وح سكوا الجرة هرق إيو دمر دلنيرت سكوين iyo hawayaan qaasha odayaasha inay horta nabad laga wada shaqeeyo hadii nabad laga wada shaqeeyo waxaan la hasleeyahay nabad buuxda wala heli kara laakiin hadii qof gaar ah kaliya uu ka shaqeeyay ay noqoto waa adkaanaysa in nabad waarta la helo markan hadii
dib dhaco dibka sidoo dhacay si sax ah in loo xaliyo dhibaatada ay dhacdo in haway ay dadana gaar ah laga fiirineyn in la wada shaqeeyo si khaas ah dibka sidoo dhacayna halkeeda in la soo wada gaaro laakiin ay dadana gaar ah laga fiirineyn taas hadii ay noqoto waa dareemi kara waan hubaa in la helayo haway nabad waarta sidoo kale in la helo dad macnaha qalbigooda nadiif ah oo dhahaya dalkan waa dalkayga dadkan waa qabiilkayga oran oo dadkaas hadii la helo nabad waarta wala heli kara aan isleeyahay way fiirsadayaal guutaan taaga uga been barnaamijkii dhalinyarada todobaadku isku fiirsadaan TV iyo libraadiyaha dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mowduuca barnaamijka todobaadku una qaadanay laba saahay muhiimadii markaasay in bedelata guutaan barnaamijkii taaga uga been anoo shukraan sadar dheer siyaasi barnaamijka Maxamed MBF markaasay farsamay waana kaamareey barnaamijku barnaamijkii tiradu ku kulmaan amasdaar salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waybagee ka soo wada jiraan booqdeena isbitaalka gobolka Bay kan degmada iyo isbitaalka Sahal Maalax Ciise booqashada masuuliyiinta waliba ku weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil ku dareerta wasaaradda caafimaadka federaalka iyo tan Koonfur Galbeed anta booqashada dareertii waliba kormeerana xarunta keedka daawada ee isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo iyo xarumo kale oo muhiim ah daryeelka caafimaadka saasoo kale wasiirada waliba booqdeena xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo Cabdifataax Ibraahim Xaashi Gaaw iyo wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed si warbixinkii idin qaabku uu shaqeeyo isbitaalka magaalada Baydhabo waxa farxad yahay in maanta aan ku soo dhaweeyo isbitaalka gobolka Bay wasiir Maxamed Usmaan Jiido oo hoggaaminaya wafdi ka imaaday magaalada Muqdisho oo ka mid yahay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka iyo la taliyasha madaxweynaha oo Koonfur Galbeed iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed si ay ugu kordhgaraan habsami u socodka shaqada ee isbitaalka gobolka ee bulshada u hayo farxad bay ii tahay aniga ku hadlayo dhammaan maamulka iyo dhaqaatiirta iyo shaqaalaha magacoodaba kusoo dhawaada isbitaalka gobolka Bay waana ku faraxsanahay warbixinada iyo qaabka idinka hadda aad aragteen ayaa shaqada u socotaa marka mar labaad mar saddexaad kusoo dhawaada insha allah maxamed cusmaan jiido wasiirka caafimaadka koonfur galbeed ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda koonfur galbeed ay shaqooyin fiil ku qabatay arrimaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya doctor ali xaaji oo maanta soo gaaray magaalada baydhabo farxad weyn ayaa noo tahay wasiirka laga sal magacaaban in maanta soo gaaro wuxuu booday isbitaalka Bay Bay regional qaybaha kala duwan wasiirka Bay badan waa u sheegnay waxaan qabanay inuu ogaaday marka waxaan rajaynaynaa in baayaha wasiirka aan gudbinay inuu ka joogi doono marka aadaa maas wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Haaji Aadan iyo Kuwarbi kormeerkan iyo ka seedeen goobo caafimaadka oo sunkuray isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo u soo amaan hanjeeri wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa farxad weyn ah maanta inaan soo booqdo isbitaalka Bay Regional Hospital isbitaalka ugu weyn gobolka Bay oo dadweyne badan meelo kala duwan ay ugu yimaadaan oo loogu adeegay halkan waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo hoggaaminaya wasiir Maxamed Usmaan iyo dhammaan dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalkan shaqada wanaagsan halkan ay ka hayaan horumar fiican ayaa ka muuqda isbitaalka maanaha wax baa lagu soo kordhinayaa waxaan soo arkay warehouse-ka cusub ee maaragtay weyn ee loo dhisay keydka daawada ee isbitaalka loo dhisay ayaan soo arkay waxaan soo arkay sidoo kale maaragtay qaybta lagu keydiyo tallaalka iyo lagu keydiyo waxaan soo booqday sidoo kale qaybaha kala duwan ee bukaanada lagu daweeyo qaybta caruurta iyo qaybta hay'ad haweenka iyo qaybta ICU-da iyo qaybaha dhammaan ayaan soo booqday dhakhaatiirta shaqo wanaagsan ayaa hayaan bukaano kala duwan oo hareeraha gobolkan laga keenay ayaa isbitaalka lagu daweynayaa waan ugu mahadcelinayaa shaqadaas wanaagsan ay hayaan waxaa sidoo kale aan soo arkay warshadda oksijiinta oo dhowaan la keenay
muqdisho laga soo qaaday dhawaan ee halkan la keenay ayaan ayadana soo arkay oo mar dhow ayadana howlgalayso sidoo kale waxay ii sheegeen sidoo kale warshadii kale oxygentana magaalada Baraawo iyadana in hawsheeda ay ka socoto horumar badan ayaa ka socda sektorka caafimaadka wax badan ayaa lagu soo kordhiyey waxaan rajaynaynaa dhawaana dhismo isbitaal weyn halkan in uu ka bilowda ayaan rajaynaynaa marka infrastructurekii caafimaadka iyo nidaamkii caafimaadka systemka caafimaadka ayaa la xoojinayaa annaga iyo wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka oo iskaashanayno waxa aan maaragtay u heegan unahay in systemka caafimaadka dalka ee burbursanaa muddo ka badan 30 sano in dib loo soo celiyo la xoojiyo la tayeeyo la casriyeeyo ayaan u taaganahay ummadda soomaaliyeedna ay ku diirsadaan hadduu ilaah iraado wasiir waan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan halkan aan ku arkay waa wax lagu farxo horumar fiican ayaa muuqdo masha allahu tacaala waxaan iska kaashan doonaa sidii horumarkaas lagu sii horumarin lahaa hore loo sii socon lahaa ayaan iska kaashan doonaa waxaan soo arkay sidoo kale gabdhihii machadka umulsooyinka ay soo saareen ee halkan lagu tababaraayo eegasinayaashii kala duwanaa wasaaradda ka shaqaynayay ayaa halkan kula kulmay inaan maanta soo booqdo la sheekaysto waxa meesha ka socda ay tusaan caqabadaha jirana ay la wadaagaan aad baan ugu faraxsanahay caqabadahaas xalintoodana waa ka wada howlgalaynaa waan iska kaashanaynaa wasaaradda aad baa Cali Ilyas Cabdulaahi Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.